xildhi baan xasan xuseen shida oo kamid ah masuuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiis cusub oo uu xisbiga kulmiye ku yeelan doono deegaanka Garabiis ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex waxaana xadhiga jarkani ka soo qayb galay masuuliyiin ka socota qurbajooga deegaankani Salaadiin Abwaano iyo Marti Sharaf kale waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay masuuliyiinta xafiiskani oo xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ku yeelan doono deegaanka Garabiis waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waftigan ballaarinay noo yimid ee kulmiye inay maanta halkan xarigay nooga jiraan xafiiska kulmiye oo xildhibaan xasan xuseen shide iyo madax kale oo fara badan marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaada soo kulmiye maha waxaynanoona dadku waxaan kulmiye ahayniba meesha ma joogo markan la leeyahay soo kulmiye codka uma hayno ruuxaan kulmiyahayna joogaba gacantaa taago markaa dadku wuu kulmiyayahay ma ahe dhiiggoodaa kulmiyaa iska daa suuraddoodo naguleeyo alla tirkayno adkeeyo ilaahay waxaanu ka baryayna muuse kii horumar gaara la ka dhigo ayaanu se ilaahay ka baryaynaa waxaan kuli qof walaba gudiga ku hayso kaarkaaga maanta hadaydayn saabu ku jiray horanina waa la diyaarsanaanaysaan saasaynu isku ognahay guul insha allah bismillaahi kariim waxaanu arkaynaa inaad si weyn u diyaar garowdeen wayna farax gelisankaasi aad bay noo faraxgelisay waa ku sidaad isu sii abaabusheen ee aa u sii diyaar garowdeen goonti iyo gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay Jibriil Cali Muuse oo ku hadlayay afka qurbajoogta deegaankani iyo weliba xildhibaan xasan xuseen shide oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dhammaan gobollada dalka Soomaalilan bari ilaa galbeed maanta wax ku kacan sarreeya kulmiye talada ilaahay baa leh talada ilaahay baa leh laakiin maanta qiyaasta aynu haysanaa maaha mid aynu labada xisbiga kale midnaba u dhownahay aad baanu idinku mahadnaqanaa dadaalka weyn ee muujiseen ee xisbiga iyo musharaxa mujaahid muuse biixi cabdiba u muujiseen aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa annagoo afkiisa ku hadleen codkeenna waxaynu siinaynaa mujaahidka iyo xisbiga horumarka iyo barwaaqada soo wadaynu siinaynaa wa xiriirkoo sar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa